Salaamu calaykum. Sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo film lagu magacaabo The Protector. Filmku wuxuu ku bilaabmayaa Hakan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna la nool yahay saaxiibkii Meema oo ah qoraa. Subax subaxyada ka mid ah, Hakan wuxuu ku soo kacay alaarmiga moobeelkiisa. Inkasta oo ka muuqday caajis badan, haddana wuxuu si la mid ah soo toosiyey saaxiibkii. Markii ay quraacdeen kadib, waxay u soo baxeen bannaanka, waxayna ku sii socdeen meel ay ku hamiyi jireen in ay ka furtaan dukaan. Si kastaba ha ahaatee, isku dayo badan oo ay ku doonayeen in ay ku iibsadaan waxay noqdeen kuwaan awoodin, maadaama lacagta ay haystaan aysan ku filnayn. Markaas kadib waxay yimaadeen baar, waxayna ka wada hadlayeen qorshahooda iyo sida ugu fudud ay ku heli karaan lacag. Markii baarka ay ka soo baxeen, waxay indha-indhayn ku sameynayeen meheradaha ugu caansan magaalada. Markaas kadib waxay u soo dhowaadeen dhismaha caanka ee uu leeyahay bilyaneerka ganacsiga Faisal, waxayna qorsheynayeen in meherada ay furan doonaan ay ka soo ag dhowaato dhismahan. Markaas kadib Hakan wuxuu yimi suuqa isagoo sii maraya deriskiisa iyo asxaabtiisa, wuxuuna ka soo gudbay suuqyo badan oo kala duwan si uu u soo booqdo aabihii Naset. Kahor inta uusan la kulmin aabihii, wuxuu suuqa kula sii kulmay haweeney faaliye ah, taasoo u sheegtay in mustaqbalkiisu isbeddeli doono dhowaan, isla markaana uu go'aansan doono in uu sameeyo wax walba uu ku hamiyi jiray yaraantii. Markii Hakan uu maqlay warkan, wuxuu meesha ka saaray saadaasha faaliyaha maadaama uusan aaminsanayn hadalkeeda. Wax yar kadib markii uu soo gaadhay aabihii, waxaan halkan ku ogaanaynaa in Hakan uu yahay wiil agoon ah oo lasoo korsaday. Nasetna wuxuu leeyahay dukaan jira 600 oo sanno, kaasoo lagu iibiyo agabka qadiimka ah iyo farsamada gacanta. Markaas kadib Hakan wuxuu aabihii u sheegay qorshihiisa ku aadan in uu ku furto dukaan, laakiin aabihii wuxuu uga sheekeeyey sheeko yar oo ku saabsan ganacsigiisii hore ee fashilmay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in Nasad uu doonayay in wiilka uu soo korsaday uu baro in noloshan aysan ahayn mid dheeli tiran, mar walbana ay jiraan waxyaabo kaa dhiman. Ma jecli in aan kaa dhex galo filimka, laakiin waxaan u malaynayaa ilaa hadda inaadan like saarin muuqaalka. Inoo qurxi oo like noo saar si qofka kaa dambeeyana uu kugu daydo. Markaas kadib Hakan wuxuu isku dayey in uu aabihii ka dhaadhiciyo qorshihiisa, isagoo u sheegay in dukaankan uu furan doono uu noqon doono mid casri ah oo ka duwan dhammaan kuwii hore u jiray. Laakiin Nasad kaliya wuxuu u sheegay wiilkiisa in uu doonayo in alaab loogu qaado qof. Sidaas darteed Hakan wuxuu soo qaaday alaabta, wuxuuna soo saaray baabuurkiisa. Kulankaas kadib waxaa lana baraa nin lagu magacaabo Faisal oo ah bilyaneer, kaasoo dhib badan u soo maray si uu u noqdo qofka ugu hantida badan guud ahaan caalamka. Wax yar kadib Faisal wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Layla, oo ah iskuduwaha guud iyo madaxa ciidamada ilaaladiisa, taasoo ku wargelisay in uu ka soo qayb galo bandhig lagu qaban doono caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul. Sidoo kale waxaan aragnaa qaar ka mid a ganacsatada ugu caansan adduunka oo indhaha ku haysa bandhigga lagu qaban doono Istanbul. Habeenkii uu dhacay bandhigo, waxaa isugu yimid dad badan oo kala duwan oo bilyaneera ah. Markii waagu uu baryey, saxaafaddu waxay indhaha ku haysay bandhigga. Inta badan bilyaneeraduna waxay ku wada kulmiyeen bannaanka, iyagoo iska wareysanaya mid walba ganacsigiisa gaarka ah. Isla waqtigaas Hakan wuxuu yimid goobta isaga oo wada alaabtii uu aabihii u soo dhiibay. Markii alaabta uu wareejiyey, kadibna uu damcay in uu ka baxo hoteelka, wuxuu la kulmay dad badan oo ku jira safaf dhaadheer. Markii uu wax ka weydiiyey sababta safafkan loogu jiro, waxay u sheegeen in ay u tartamayaan shaqo ay soo bandhigtay shirkad, laguna jiro waqtigii wareysiga. Sidaas darteed Hakan wuxuu isku dayey in uu ka faa'iidaysto fursadan, wuxuuna iska diiwaangeliyey shaqada, waxaana wareysiga ka qaadaysay Layla. Inkastoo Hakan uusan haysan shahaado jaamacadeed, sidoo kale uusan ku hadli karin luuqad kale, waxaa laga codsaday in uu raadsado shaqo kale. Hakan isagoo maqlaya hadalkan, wuxuu xanaaq kaga soo baxay dhismaha. Intii wiishka uu soo saarna Hakan wuxuu silma filan u arkay gabadh yar oo ku jirta khatar, wuxuuna u bareeray in uu badbaadiyo iyaday arkayaan qaar ka mid a ganacsatadu. Shilkaas kadib Hakan wuxuu ku soo laabtay aabihii, wuxuuna isku dayey in uu ka dhaadhiciyo qorshihiisa ganacsi. Intii wadahadalkooda uu socday, goobta waxaa timid gabadh lagu magacaabo Suusan, taasoo raadinaysay shaadh naadir ah oo ka mid ah shaadhadhkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Kahor intaysan ka bixin dukaanka, waxay u sheegtay in shaadhkaasi uu muhiim u yahay iyada, ayna doonaysay in lacag kasta oo lagu iibinayo in ay siisato.
markii warkan uu maqlay Nasad wuxuu ka been sheegay in uu iibiyay oo nasiyay lacag aad u yar laakiin taas beddelkee shaarka wuxuu ku qariyay qolka keydka ee alaabta qadiimiga ah markii Susan ay ka baxday dukaanka Hakan wuxuu isku dayay in uu aabihi kala sii hadlo qorshihiisa intii ay wada murmayeen waxa dukaanka soo galay Memo kaasoo ku wargeliyay saaxiibkii in laga soo saaray gurigii kirada ahaa ee ay deganaayeen maadaama ay awoodi waayeen in ay iska bixiyaan lacagta kirada markii la gaaray habeenimadii waxaa si qarsoodi ah uuda kulmay qaar ka mid ah ganacsatada kuwaasoo laaluush ku bixinay in la raadiyo shaarkan qadiimka ah isla habeenkaas Hakan iyo saaxiibkii Memo waxay ka wada hadleen tallaabadii xigta ee qaadi lahaayeen maadaama ay ku guuldareysteen qorshahoodii waxayna habeenkaas go'aansadeen in ay xadaan shaarkii naadirka ahaa ee Susan ay ku raadinaysay lacagta badan raadin dheer kadib waxay heleen shaarka waxayna isla markiiba ula yimaadeen Susan waxayna ku wada kulmeen makhaayad si ay uga korkortamaan qiimaha ay ku iibinayaan si kastaba ha ahaatee Hakan kaliya wuxuu rabay lacag uu ku furto dukaan laakiin markii Susan ay u sheegtay in shaarkani uu ku fadhiyay qiimo dhan 7 trillion oo dollar waxay isla markiiba goobta yimid Nasad kaasoo ku dooday in shaarkani uusan ahayn iib taasna waxay ka cadhaysay Susan iyo ciidamadiisa waxayna sabab u noqotay in goobta ay ka bilaabato israsaasayn waxayna dhowr xabadood ku dhaceen Nasad kaasoo u sii dhimanayay deegbax Hakan isaguna wuxuu isku dayay in uu aabihi u qaado cisbitaalka laakiin aabihi wuxuu kaasaday in uu u geeyo nin ay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Kamal kaasoo haysta farmasi wax yar kadib Hakan wuxuu aabihi keenay farmasiga inkasta oo ku furnaa shook sidoo kale Hakan saaxiibkii waxa qabtay ciidamadii burcadda ahaa kuwaasoo u geystay jirdil aad u fool xun si ay xog dhammaystiran uga helaan nolosha Hakan iyo shaarka naadirka ah ee uu haysto xaaladdii uu ku jiray Hakan aabihi waxay ahayd mid sii xumaanaysa marba marka ku sii xogta sidaas darteed ka hor inta uusan dhiman wuxuu wiilkiisa u sheegay sir qarsoon oo uusan ogeyn taasoo ah in jirkiisu uu leeyahay awood qarsoon waana marka uu adeegsaday shaarka naadirka ah markii naftu ay ka baxday Nasad Hakan wuxuu dareemayay in uu galay dambi maadaama uusan aabihi u qaadin cisbitaalka dhowr saacadood kadib markii jawiga uu degay Hakan waxa uu yimid Kamal iyo gabadhiisa Zainab kuwaasoo kaasaday in naftiisa uu sheegay runta markaas kadib Zainab waxay daaha ka qaaday in Hakan uu yahay ilaaliyaha khaaska ee magaalada Istanbul si uu uga hortago kuwa doonaya in ay burburiyaan magaalada markii warkan uu maqlay Hakan wuxuu aamini waayay sida ay wax u dhacayaan kadib Kamal wuxuu ka codsaday si uu xaqiiqda u ogaado in uu xidho shaarka markii Hakan uu xidhay shaarka jawigu wuxuu noqday mid ka duwan sidii hore waxaana masaxmay dhammaan shaarka kaasoo la falgalay jirka Hakan si loo tijaabiyo awooddiisu halka ay gaadhsiisan tahay Zainab waxay xabad ku soo riday wajiga Hakan markaas kadib waxaan aragnaa in xitaa xabaddu aysan waxba ka qaadin jirka Hakan maalintaas kadib Kamal wuxuu bilaabay in Hakan uu siiyo casharo taariikhi ah oo ku saabsan lix qarni ka hor waxaana jiray nin lagu magacaabo Maxamed kaasoo doonayay in Istanbul uu ka badbaadiyo cadowga habeen habeenada ka mid ah wuxuu ku riyooday habka keliya uu ka heli karo cadowga kuwaasoo u eg bani aadamka laakiinse aan si fudud u dhimanayn wuxuuna habeenkaas helay saddex shay oo ka caawin kara in uu la galo dagaalka midka koobaad wuxuu ahaa faraanti dhalaalaya midka labaadna wuxuu ahaa toorey gaar ah midka saddexaadna wuxuu ahaa shaad kaasoo leh awood gaar ah intaasna waxaa u sii dheeray duco iyo alla ka cabsi Hakan isaguna maadaama uu yahay ilaaliyaha maanta loo doortay inuu hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah kuwa aan la arki karin wuxuu bilaabay in uu xanuunsado maadaama shaarku uu dheeli tiray xaaladdiisa maskaxeed iyo mid jireedba welina ma rumaysan sheekada ku saabsan ilaaliyayaasha iyo kuwa aan dhimanayn wuxuuna u malaynayay in Kamal iyo gabadhiisu ay u akhrinayaan khuraafaad aan jirin sidaas darteed wuxuu ka soo baxsaday agagaarka Kamal wuxuuna ku soo laabtay aqalkiisii hore kahor inta uusan gudaha u gelin wuxuu la kulmay ciidamo ku raajooga isaga wax yar kadibna wuxuu si dhumasho leh ku soo galay guriga kahor inta uusan waxba samayn waxa u timid Zainab waxayna kaasatay in ay doonaysay in ay ku wada kulmaan fagaaraha magaalada markii ay wada kulmeen kadib Zainab waxay doonaysay in Hakan uu dadka ka soo dhex saaro kuwa aan dhimanin ee u ag bani aadamka isagoo isticmaalaya awooddiisa gaarka ah goobtana waxaa ku sugnaa ciidamo burcad ah waxayna dhowr xabadood ku dhufteen Hakan laakiin waxay aad ula yaabeen markay arkeen in xabaduhu aysan waxba ka qaadin jirkiisa
markii la gaaray habeenimadii. Hakan waxa fikir ku dilay sidoo ku aqoonsan lahaa ku aan dhimanayn maadaama aysan jirin cid ka soo dhex saari karta dadka. Maalintaas wixii ka dambeysay, Hakan wuxuu bilaabay in uu baadho asal ahaan farci uu ka soo jeeday sidii ay u badbaadiyeen magaalada Istanbul iyo sababtii ka dambeysay in isaga loo doortay ilaaliyaha maanta ee Istanbul. Waxay yimaadeen guri ay ku nooshahay Islaam duq ah, taasoo wax ku og taariikhdii faraacinadii hore iyo ilaaliyeyaashii Istanbul. Ugu horreyntii markii Islaanta duqda ah wax laga weydiiyey taariikhdii hore, waxay isla markiiba muujisay calaamad la mid ah tii ay lahaayeen ilaaliyeyaashii magaalada Istanbul, waxayna sidoo kale afkeeda ka soo saartay farantiyadii ay adeegsan jireen ilaaliyeyaashu, kaasoo afkeeda ay ku qarisay 7 sano kahor markii lagu soo afduubtay halkan. Waxayna si naxariis la ugu sheegtay Hakan iyo Zeynep in halkan ay keensadeen ciidamo burcad ah, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka helaan wax ku saabsan taariikhdii hore ee Istanbul. Intii wadahadalkooda uu socday, goobta waxaa yimid ciidamo. Hakan iyo Zeynepna waxay ka soo baxsadeen goobta kahor inta aysan qaban burcaddu. Filmkuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa muddo kadib waxaa aad u faafay muuqaal laga duubay markii Hakan uu badbaadinayay gabadhay her, taasna waxay sabab u noqotay in shirkaduhu ay u kala hor tartamaan wiilkan geesinimadiisa. Waxaana maalin soo wacday Leyla, taasoo u sheegtay in maamulaheedu uu doonayay in uu la kulmo. Markii uu dhacayay kulanku, waxaan halkan ku ogaanaynaa in maamulaha shirkadu uu yahay ninkii ciidamadiisa daba dhigay Hakan si ay uga soo qaadaan shaadhka naadirka ah. Markaas kadib maamuluhu wuxuu ka codsaday in uu ka mid noqdo xubin ka mid ah ilaaliyeyaashiisa khaaska ah, isagoo rajaynaya in uu ka heli doono macluumaad dheeri ah oo ku saabsan aqoonsigiisa dhabta ah iyo sababta ka dambeysa in loo doorto ilaaliyaha magaalada Istanbul. Ilaa hadda ma fahmin filmkan ujeeddadiisa dhabta ah. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaan kaaga mahadcelinayaa dhegaysigaaga iyo daawashadaada wacan. Haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, hana iloobin inaad like noo tiraado muuqaalkan si dad wanaagsan adigoo kale ah uu gaadho.